jaamacadda nugaal ee gobolka suul ayaa shahaadooyin guddoonsiisay 18 gabdhood oo dugsiyada hoose iyo dhexe ee gobolada suul iyo sanaaga macalimiinka ahaa kuwaasi oo loo tababaray maamulnimo. Munaasabaddani shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 18 gabdhood oo ka qabsootay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, ugu horreyn waxaa ka hadlay Cawil Cabdi Yuusuf, hormuudka kulliyadda waxbarashada iyo weliba tababarada ee jaamacadda Nugaal. Soo bilaabmay Maarso 2015, maantana waxaynu maraynaa January 2017. Halka waxaa ku jirta 20 bilood oo dhammaystiran, ama 20 bilood oo dhammaystiran, waa 2 sano aan waxba ka dhinnay. 2 sano waxaad ku jirteen training ah educational management. Markii hore macallimiin baan ahaydeen oo aqoon baad lahaydeen, laakiin waxaa la idin baryay sida loo maamulo goob waxbarasho. Goob waxbarasho marka hore waxay u baahan tahay, markaad maamulo tahay ee lagu geeyo, inaad qorshe samaysatid. Sidiiq Cali, guddoomiyaha jaamacadda Nugaal ee gobolka Suul oo isna goobta ka hadlay, waxa uu sheegay: waxaan leeyahay xil weyn baa idin saaran, awla idin saaran, hadeelna wuu idin sii kordhay. Waxaan idin kula daarmayaa inaad cadaalad samaysaan oo cidda aad u shaqaynaysaan xilka u qaadee aad u cadaalad samaysaan. Insha allahu jaamacadda Nugaal sidii ay idinla shaqayn jirtay bay idinla shaqaynaysaa, haddana hawlihii idin sii wadi doonta haddii ilaahay idmo. Cabdicasiis Cawil iyo weliba Ayaan Xaaji Yuusuf oo labadooduna hadalka iskaga kala dambeeyey waxa ay goobtaasi ka sheegeen: maxankoogu waa inuu dhaafaa macalinimo, waa inay gaadhaan maamul iyo meel ka saraysa. Taas waxaa naga hortimid inay maamulayaashii iskuulada iyo dhammaan wixii rag la odhanayay, ina rag la odhanayay xil hayayba odhaado dumarku ma qaadi karayaan maamulnimo, waayo xirfadii aqooneedba ma laha. Haddaba waaye, hadda iyagu 4.5 ku yimaneen, maanta iyagu aqoon bay ku yimaadeen. Anigu waan ka socdaa bahda jaacadda qaybta caafimaadka, waan idiin hambalyeynan haddaan anaguna nahay dibaartmentiga caafimaadka. Waxaan leenahay mar labaad, hambalyo hambalyo. Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey 18 gabdhood ee macalimiinta hore u ahaa haddana maamulayaal noqday, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed. Shalay waxaan lahaa diblooma indhihii noo furtay oo hoos u daadagay digriigana ku codsiga noogu dara haba dilaaceene. Waxaan leeyahay maanta diblomadii oo keliya ayaynu ku noqonay kuwa wax waliba waadic yihiin. Waadna ogtihiin oo iskuulladii aynu ka nimi, maxay tahay degmada gobolkii aynu ka nimi, iskuulladiisu waa hooseeyaan. Waxa la degay ee ay la hooseeyaan waa maamul xumo. Maamulkii iyo maaraynta maanta inaga gacmaheena ku hayna. Marka waxaan leeyahay waynu soo dhiganay guddoomiyeen hogaamiyeyaasha qaybaha ay kala yihiin, ha noqonina kuwii laynoo sheegay dictatorki, ha noqonina kuwa dashtooda dadkooda la tashada noqda, macalimiintooda la tashada noqda, guddiga waalidiinta la tashada noqda, ardayda la tashada noqda, waxa weeye weligi kala goosta ha noqonina. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.